السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا إذن السلام يا سيد هذا ولا على حملك السؤال شوكتان سومالي محمد. هذا إذن السلام يا قال إيا اللعب هلك السؤال إذن تهاي إيو ركز السؤال شوكتان وحاد الله. ويلكم تو ذا شانل إن شاء الله نقرح تي في وسود هذا وحان إذن الله سبسكرايب سارة إذن كوم هاتسن kambale kan furta saado aragta video kasta oo faa'iido leh oo soo dhigan insha Allah. Waxaan idin leeyahay mar labaad ku soo dhawaada channelka Quruxda TV oo mar walba soo dhigi doono wax dabiici ah oo aad ka heli doontaan insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan quruxdi aan sii wado haduu Ilaahay yiraahdo wajigeena waxaa ku samaysan madow ama mid aging ahaado oo markaad weynaataado ama mid markaad yar tahay ahaado dhalinyarada tahay nabraa ku samaysma madow baa kaga hara wax kasta ku hara wrinkles baa ku samaysma wajiga dhibaatooyin badan buu maraa hadda aan la dhaqaalaynin marka bal dhaqaalaha xaggiisii anuu yaro kacano oo aan ka biino madowga iyo jacjaca iyo gabowga insha Allah oo isku jira maanta ayaan samaynaynaa labadoodii oo isku wada jira ayaan samaynaynaa kabiintii madowga iyo kabiintii gabowga liliidka lilaynka xamuugaan dadka iyagoo yari ayay ayaantan ay noqdaan dad gabowey ogtahay horta taas ha cidul buu ogtaa because waxa keena qofka fikir badan inuu fikiro inuu adduunyada uu yacni isleeyo waxaan sameeya waxaan sameeya adduunkii o dhow wax yaaba kale uu ka fikiraayo mana fiicina fikirka badan ee iska yareeya in yar iska yara dhima haduu Ilaahay yiraahdo dhibaata hadday kugu timaado wehelkeeda oo saad u xalin lahayd xitaa waxay noqonaysaa si yara degan u xalli taas waa iga waano haduu Ilaahay yiraahdo. Hadda maanta waxaan samaynaynaa marka waxaan kusoo kokootay batiituu ku xoqay wajiti batiitaha waan xoqay intaas sagsahartay waatan halkani ku jirtaa iyadan xoqay suma aragtii waan xoqay kanan ku xoqay ilaahayra waxaa samaynaynaa biyahan qaadanaynaa basha yarba ku shubanaynaa hadii ilaahayra biyaha ayaan ka qaadanayaa hadii ilaahayra waxaan leeyahay biyahan ka rabaa sumaar biyaha ka baxayaan yihiida waxa way biyo qaadaya waxa ay ku samaynaysaa madowga ayay ka qaadaysaa waxay ka qaadaysaa rinkaliska waxay ka qaadaysaa faa'iidooyin badan ayay leedahay haduu Ilaahay yiraahdo hanuu daanina aadee wakabdo waa la yaabi doontiin waxay arrintan idiin tarto intan aan soo sameeyey maanta mar walba wax faa'iido leh insha allah iga sugo haduu Ilaahay yiraahdo waxaad isku qurxinaysaan oo aan wax idinka qaadanayn oo dabiici ah runtii kemikalka naftiina ayay wax ka qaadanayaan ka dheeraada dad ka dheeraan kartaa alaabtan ayaa alaab ah yacni dabiici ah oon adigii wax ku yeelayn waxay kuu tarta ma ahani adigii wax ku yeelayn waxna kaa qaadanayna haddii Ilaahay yiraahdo qaadanayna biyihii weli aan wadaa haduu Ilaahay yiraahdo alaabkanaan isku darsanaynaa maanta waxaan laba waxbaan isku laba arrimood weeyaan laba arrimood iska faa'iidaysa arrintan maanta
daawadan isku daraayo laba arrimood ka fahmayad ka qaadanaysa haddii ilaahay yiraahdo. Madowgii kaa biinayso number one, iyo waxay kale kaa biinaysaa maxaa la dhahaa wrinkleska. Halkan waxa iigu jirta maxay ahayd qaadiyoogar ah iigu jira arrimo kalena waa ku darsanaynaa. Waxaad u isticmaalaysaa kariimkan intaan biyaha ka qaadanayo bahashan, waxaad u isticmaalaysaa maxay ahayd maalin kasta waad isticmaalaysaa inta madowgaas iyo waxaas kaa ba-aayaan waa wax aan gabar aan ku tijaabiyey anigu waa marsaday. Hadda mabaqa sheekeyn karaba, waxaan u malaynayaa inaad waxaan yacni haddaanu jirkaagu aynu ku ahayn allergic mar walbana jirkaaga maxay hayto tijaabi oo markaad wax marinayso marka hore tijaabi hadduu ilaahay yiraahdo waad ku tijaabinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad labo ka mida aad waxa isku daraayo aad allergic ku tahay, maogta inaynu cuntada allergic ku nahay qaarku dadka qaar ka mid ah inaad isugeyn halkaan nabraa iga soo baxay halkaan waxaana iga soo baxay cuntaad allergic ku tahay waxbaad allergic ku tahay markaa ka digtoonaada ama aniga aan qurux soo dhigo ama dad cadaana ka daawo amba dad badow ka daawo amba soomaali ka daawo waxaan walaalkayaa tahay sida facekeyga oo kale aro ilaalin lahaa ayaan kugu sheegayaa. Waxaa samaynaysaa marka hore tijaabi dhigta hoosteeda wax kasta dhigta hoosteeda mari. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay wax iska gooy aad dhibaato adiga isku keento oo aad dhibaato aad adiga isku keento ayaa dhici karta. Marka waxaan samaynaynaa maxay hayto inaad adigii dhibaato waxaad isleedahay yacni dhibka ku haysata iyo madowga ku haya iska go laakiin adigii dhib kale isku keentaa dhici kartaa. Yes sama dhici karto way dhici kartaa. Marka mar raba biyahan yarka ah waxaan rabaa bahasha hoosta ah biyaha aan iska daadin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan kaga kusii darsanayaa. Halkan waxa ii yaala malab baa ii yaala. Malab baan kasoo qaatay malabkay waa adag yahay bikos waa kii saxda ahaa. Haddaad gabar aad doonaysa inaad yacni waxaan inay ku hagaagaan waxaa soo gadanaysaa malabka saxda ah. Malabka saxda waxaa lagu ogyahay biyo kasta oo lagu ridood ku tijaabin kartaa waa ay kusoo dhex taagan yahay ilaa aad adigii walaaqdo ood walaaqdo ood walaaqdo ood walaaqdo noqonaya. Hadda malabkii aan ku darsaday marka waxaan rabnaa waxay hayto malab saafiya waa inaad mar walba aad haysato number one. Waxay hayto xitaa lemonta waa inay dabiici ahaato wax walba dabiici waa inay ku ahaato hadduu ilaahay yiraahdo. Hadda waxaa isku darsanay yogur iyo malab bataatihii waa sugayaa mid kale alaab kalena ku daraayaa hadduu ilaahay yiraahdo. Taa waxa waaye yogur iyo malab hadduu ilaahay yiraahdo. Waxa kale wejigaaga wuxuu noqonayaa madow oo dhan ka tagaya. Waxaad isticmaalaysaa markuu qayb kugu qallalo adiga tan waad marinaysaa in yar markuu kugu qallalo waxaadan waa ku dul marinaysaa sid baa idiin sheegayaa waad ku dul marinaysaa waa kow labo saddex jeer baad ku dul marinaysaa hadduu ilaahay yiraahdo ha soo nuugo waxaana soo nuugo saasaad u isticmaalaysaa hadduu ilaahay yiraahdo. Maxay hayto atinka batiti waa noo diyaar because biyaha ma rabo waxaan rabaa fuudka hoos ee ku jira waa idin tusaayaa waxaan rabaa biyihii waa kanaa bahashi biyahan xagga sare ma rabo waxaan iska daadinaa. Maaragtid waxa ii haray cadaana ii haray kistoo cadaana ii haray si maaragtid cadaankaasaan rabaa meesha hoosta cadaana ku haraayo cadaankaasaan rabay
waxway xuqaysaa waa sugaysaa maxayto cadaanka biyaha iska daaday sidaan oo kale biyaha iska daaday waa aragtaa biyihii samaaratid biyaha iska daaday me cadaankii rukumka hoosta ah ka soo qaada hadii ilaahay rab rukumkaas waxa harka ah ee cadka ah ee batiyadihii dusi madow waa biyaha adona waxay mudoobaatay waxna waatan cadaynaysaa biyaha laakiin hoosta ku jira qolofteedii waa cadaan weli marka kaasaa la rabaa biyaha sarka iska daaday maxay hayto kadibna waxaad ku qaadataa cadaanka cadaanka yogurka iyo malaba hadda isku darana somaaragti waxaan ku daraynaayo kale lindanaana ku daraynaa ama lemonaan ku daraynaa lemonaan ku darsamay waxaan ku leeyahay waxay kaa dhigaysaa qof cad bay kaa dhigaysaa oo nafrihii iyo wixiiyo la dagaalamaysaa haddana waxay la dagaalamaysaa rinkalkiiya la dagaalamaysaa waxaad qaadaysaa bahalka lagu marsada ee makeupka brushta dhagaad ku siinaysaa soo maaragti wuxuu noqday cream caadi u noqday soo maaragti cream aan caadi ahayn uu noqday waatana bahalka qashinkeeda halkaan aan iska daadinay biyaha ma qaadanaysa biyaha iska daaday meesha hoosta ah bahalkeyga ugu cadaan reebreebka cadaanka ah ayaad qaadanaysaa waxaan kuli alaabtan soo tijaabi waxaa ku yiri waxaad noqonaysaa wax aan lagaba sheekeyn karinba waxaad ku marsanaysaa bahalkaas ama farahaagaba dhag ku sii wejigoo dhan meeshii ku midow iyo dhan ku mari hadhowna waxaad samaynaysaa haddana ku dulmari haddana ku dulmari 3 times ku dulmari waxaan ku leeyahay maalintaas aad baad uga faa'idaysaa ee cream buu noqday soo maaragtid cream cad buu noqday ilaa aragtaan aan jeclahay cream aan caadi ahayn buu noqday soo maaragtid waxaan idinka tegayaa intaas maanta hadduu ilaahay soo tijaabiyo gabdho madowgiis waa kala quusanaysaa madowga 4 shay aan isku daray 4 shay uu haddana kaa ilaalinayo rinkalkii kaana ilaalinayo madowgii iyo wixii weji nabrihii kaaga haray wejiga iyo aknigii iyo wixii dhan waxaa kulay soo tijaabiya ducadana soo duceeya hadduu ilaahay maalin walbana halkan waxaad ugu badataan inaan idin soo gudbiyo muxuuhaa video aan caadi ahayn oo aad faa'iido weyn leh oo aan like culimada yacni dadka waabaara cuntada ayaa waxaan sameeyey arag siduu noqday waa cream caadiya dhalayara ku shuban kartaa ma fridgeka gashan kartaa 2 maalmood isticmaali kartaa maanta markay isticmaalti birri baa isticmaali kartaa hadduu ilaahay yiraa bal arag siduu noqday waa cream aan caadi ahayn batiitihii iyo yogurtkii iyo malabkii ayaa isku tegay wuxuu samaynayaa wasdhexgelayaa marka waxa idinka tegaya maanta intaas haddaad nagu cusubtay janaalka ku soo biir faa'iidada walaalaha gabdhihiina cid walba hadaxda wiiltahay wadad gubinaysa adigaa isticmaali kartid waa la idinma diidan quruxda waxa la idiin diida waxyaaba gaar ah inaad nala isticmaashaan laakiin makeupka oo kale dahabka oo kale dharka xariirta oo kale wax ma fiicina laakiin waxa kale ee jirkaaga aad ku qurxinaysideed ku nadiifinaysid lama diidin ad yani ku daryeelaysa daryeelka iskinkaaga waa lagu diray hadduu leynin waa xuyan mas-uula ka tahay inaad qurxisid oo nadiifisid hadduu ilaahay yiraahdo maanta intaasaan idinka tegaya hadduu ilaahay yiraahdo assalaamu calaykum subscribe-ka naga iloobina like-ga naga iloobina sheerka naga iloobina u sheer gareeya gabdhaha iyo cid walba insha allah assalaamu calaykum